labadoodaba aqoon u malihi saacan laga bilaawba ita waxay yihiin aqoon u malihi sababtoo ah labadaba madrun ii jecel meesha kuma jiro marka runta ka hadalno iskaadala gooni waa moogtahay laakiin marka runta loo hadlo labadoodaba wax si dhab ii jecel ma jiro sababtoo ah cabdiraxmaan hadduu si dhab ii jeclaan lahay wixii meher meesha ka dhacay meher waa naqaanaa adig waa lagu qabaa maahan waa lagu meheriyey qaabka laisku meheriyey waa taqaana waa soo maqasha maahan hadaan lagu meherinin xataahadaan lagu meherinin xataa kolley gabar muslimada waxaa tahay qaabka loo mehersado iyo sharuudaadka meherka oo leeyahay naag taqaanaa tahay sax weela alxamdulilah oo maarne maanta nin oo iga badiya waaye bidiinta oo dugsi si fiican usoo dhigta animaba soo dhiganin bayaasiina gaari dalkan waa liigi soo celiyey sacuudi carabiya liyo celiyey ma fahanti axaadiidyada iyo qur-aanka iyo diinta iyo sida dhabta oo loo barto waa usoo barta oo maaro wuu yaqaanaa ma fahanti inaa wax nikaax la dhaho iyo wax qabid la dhaho meeshaas uu yaalin wuu u jeedaa anigoona labo maalin ka hor dhahaayo waa iska ciyaaray waa iska gaftamaay waxaas kaftan oo iga ahaa oo waxay dhahaa kuuma baahni naag nin qabaa tahay aniga bisaa iga tahay horta mar walba in lii bahdilo oo u daba calaacalo dhaho oo maaro waa ku jeclaa oo maaro waa ku jeclaa waa kaftamaay kaftan walbo aa kaftamaay inay iiga dambayso ootin iyo calaacal iyo calolxumo waa laga fiican yahay ma fahanti labo maalin ka hor oo calaacale dhulka isku jiidi anoo kaftan lay kaftama run iga ahayna labo maalin ka hor oo calaacale hay waayo idhaa waa heshiini subixi kale waa umaad igaraal noqode haldhiga wax laigu soo sheegay dad kale taa isoo cabeeyeen macnaha nin laiska cabeysanayo buufin camal oo markii meel laga cabeeyaba oo ani oo laakiin inaan tuugtuugi igelinayo waxaa ugu sii daba cararaba meesheeda ma taalo waa wiil walaalkee shalan wiil walaalkeega oo ahay maantana waa wiil walaalkeega xumaantiisa marnabo habarteeda ka tahay marabo oo sikinna kuma fikirnin inaa an dhinkeyga aan xumaa aga geysto ama adduunka xataa inuu xumeeyo wiilaa jeclaha waa wiil walaalkeega waa wiil wanaagsan waa wiil isfahanna waa haddana haddaa isfahmi weyne oo wuxuu asaga iga badiyay maanta oo dad waray usoo shasheegan soo qaadanayo oo aniga idhahayo ma rabo bis waayo kuma rabi nolosha dee khasab maaha wax walba isfahan waa adduunka labada qof markay isku fahansan yihiin ee wada dhaqmi karaan ma fahanti shalana wiil walaalkeyga ahaa walaaltinima ku bartay ima oosan xumeynin waxaan wanaag ahayn kama haayo anigana waxaan leeyahay adduunka kuma ciilo oo ii noolow taas meeshaas aaga baxay tan cabdiraxmaana kuugu soo laabanaa cabdiraxmaan hadduu ijecel yahay waxa meesha ka dhacay meher saxiix inuu ahayn waa loo wada jeedaa soomaali maxamed dan ujeedo horta alxamdulilah soomaali maxamed dan inaan waale adcelinayaba inaan soomaali maxamed dan qasay oo luuqaa gala basaar waa dadna dhahayaan ruruna loo mehersaa jiraa dadna dhahayaan meherka ma jiro alxamdulilah inaan ka mashquuliyey soomaali maxamed inaan ka mashquuliyey sheekh usuri sabab walba sheekh usuri aa labici jir sheekhow anakoo isku dhacnay oo siibka mareena isku dhacnay soonka oo naga jaba manoo jira aldhihi jiri mafahant sheekh usuri aa labici jirmaraysamiya soomankii lasoo dhaafana sheekh usuri aa lagu mashquul jiri maskiinka marka waxa alxamdulilah hadaaba sheekhaas badbaadiye oo soonkan saara waa la qabaa iyo ma la qabaa umadda ku mashquuli tan cabdiraxmaan hadduu jecel yahay ee runka tahay cabdiraxmaan nin la tartamayo waxbarashada diinta omar nin la tartamayo labadoodaba diinta yaqaanaan waa ma fahanti laakiin maanta anuu aqooninaaba ka wanaagsanaa taagira labadooda sababtoo ana axaadiidyada iyo maxaa lii jiri si fog uma baranin diin dugsi waa liigeeyey jus like waxaa gaaray ilaa iyasiinaan gaaray dugsi wixii ka dambeeyana maba dhiganinbo ma fahanti laakiin maantamaogtay saaray xagga diinta dhegayso haddaa elf taqaano elf ba haddaa taqaano iyo haddaad albaqara taqaano haddaa taqaano ma taqaana saxiixu lmuslim haddaa taqaano adkaarta ma ogtahay elif haddaa taqaana albaqara qur-aan waa qur-aan elifahaada ama albaqaraha u dambeysa haddana markaa ku darsatid diinta aad u taqaanid marka reer baadiinimo aa ku darsatid dhibaatada leeda laakiin reer magaal haddaa taa elif aad taqaanid wax waa taqaanaa marka cabdiraxmaanne meher aan meesha ka dhicin inuu iska sii wadwado xalaa ugu dambeysa waa wada kaftamin laifkiisa soo qabsada waxaa ku dhahay ifur walaalo hadda xataa waxaan ku leha wariya cabdiraxmaan ifur aniga waaba igu socotaa baasha waa igu socotaa baani kaftanka iyo baashaalka waa ku haastaa laakiin inaa sheeko rurun laga dhigo anaa meesha ku dulmooyo anaa meesha ku baaba-ooyo wax inaa la fahmaa fiican moogtahay ani maanta hooyo aabale ii joogin hooyo aabe iyo walaalle ii joogin maahane aan habaryara ii joogo eedooyina ii joogo abtiya ii joogo dad walaayadeeda aan u dhiibtaa ii joogo dad liga doontaa joogo ani geetalaalka ma soo go-in
أنا والد مي جو فم المني اللي إذا ماني فم الكي أنا عن كدش تنكي وذ ماني كما أن وذن جبي جي جبي جي ذن كسر جوا علين جيت لك جوا ذا إذا ما ده يعني ما أنت ده اللي جورسنا يعني عيال سوق ده يجورسنا ده وده ده يجورسنا ده ورا فنين يجورسنا بده طلع لي إهلا لي ضد لي ده كاس الله الله بنا وحن أو تيك توك أنت استوفي ليست جرب ويس بحسا ويس بحسا لا بلا بلاص يقو مسعت أنا جربت ده اسبح سو جربت الضضة اللي هذا هاي جربت جيت كم تاجنا جربت محل أخي مدلي أسي جربت محسن لوج بهدلي أسي جربت نل الجرس وعلى فر لي معاني جربت بين آدم واي الضضة اللي هذا هاي إذا كده لطي خاب لا أرسا جرو ما حد أنا خاب ما لا أرسا وجرب إذا خاب ما لا أرسا أنا خيب مدلنا أنا وأسك كفت معي وأسك بشال هاي جرب إذا قيمة هذي يعني للدلين جرب إذا فميلي اللي يهين ضضة اللي يهين ماركة عبد الرحمن نه أم إنه هر أول ناي أو بأمنين بإنا أنا هاي واقو أراسا واقو أقلاد عادة هاي أم إنه موجي وحوك تمحسي موجي لكن أرنت أنا لبضا مال لبضا نين أركو بلبضا نين إجعل مركو أوكي أوكي هذا بوحي وحي رمود قل سهر وقت ما صنت سهر أنا كل قبل هذا نعود أنا مر والبا كو عمر بانسين أنا بقص عمر بشيك هذا كل بلعبطي لبنا وحسن أنا عبد الرحمن عمر وقبل عسني كتر وحس برانك بوها يعني سدبا اني كوج علي امين وي هل دغ وخلغو سو شيغو نقطه قف هل دغ وخ كمقلا هرت وا وخ كمقن مار دستورك سومالي و يال كمقن ويهي بيكوز جعيل كو جعيل جعيل سعوده ولي ما انه ارق لكن جعيل كو درين اي وخ سو شيغ اسفانسي ويهي عمر اداي كو تاغنتي كو سو دوو ما غبال يا كو سو دوو عمر و سوعد عمر هو سوعن ما لي مغلا أرت سارو وحي هذا الكوب الأوضي لابد أن ينوميش سارن لذي تشعل وما تشيدو إن هذا الكا صورت طوطة اللي هو خلط لابد أن ينوميش وما تشيدو هرت هذا الصحابة ما لابد أن ينكاد أدوك ربتو تشعش هاي وقت غاني كاساد كهدل لهايد لكن وحد هذا الكا يكدكتي قف لابد أن ينوميش وشعل هذا الرادي نيسي قفي ميرو عضهاي وما ضهين مرة قف خف جعل ما بهدله أنا يتحس إيجا أنا خف خف تار هذا ما خف خف جعل يا ما بهدل إيجا هاد ما أنا إيجا ما يعني لبر لبر إن الرادينا لبر إن الرادينا مش أنا يجوج بيحني من هذا ما يستسار سبحان ما كنا قصنا يساعد ما يخلي يخلف أول شيء بس ما كسر سوق اللي